وكيل وريتك تيفيغا سومال نيوز تيفي دقمدا ويدور سكرية محمد عيسى وداني ايا ديق لعقيد وافر بقول الدولار غارسيي قويس كي دي بنا دايو سيغيدا وعثمان او دوانو كحرية حرون تا ديميركا اي مقالة بوهور لا ديق دان ايا وحالة سوا بحي اروكا كالية دا سوماليا دي خاتم استيد اف سوماليا كاسو كتر دالك دي ودي ساو حين او ساو كيشين وريا سكرية لنا عكالة سكرية يا بها دالي دايو ايا وحي سيوان وغم هندقين ونا دوقين ururkan بسم الله الرحمن الرحيم halkan aan joognaa waa duleedka degmada dhamaasaare gobolka sool ee waxaan u joognaa waa xaaladii daawud saciid oo cismaan oo aanin xanuunka dhimirka u hayay isla marhaantaana ku xanuusanayay ee baadiyaha duleedka tuuladaasi ninkaasi sidii aad hore u la socoteen xaaladiisa waxaan ku guuleysanay inaan geyno xarun caafimaad taasoo lagu daryeelayo xanuunkiisa waxa jirtay barnaamij taas dhinac socday oo ah in la taakulayo isla marhaantaana galab la siiyo ee qoyskii Daawud Saciid oo Cismaan madama saddex caruur oo hablaa iyo xaaskii hooyadood ayaguna joogeen meel baadiya ah isla markaasina laba duruufood ay kala haysteen Daawud Saciid oo Cismaan sidii hore aan u soo gudbinay deeqa lacageed ayaa soo gaaray oo ay la soo baxeen dadka muxsiniinta ah ee waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadcelinayaa hay'adda HBA isbitaalkeeda dhimirka gaar ahaan ee Buuhoodle dhammaan maamulka mas'uuliyiinta madashaas waan u mahadcelinayaa Ilaahay baa mahad leh waan u mahadcelinayaa waayo way naga kafaala qaadan Daawud xaaladiisa caafimaad afar casho ka hor baan u tagay oo uu fiicnaa aad buu fiicnaa mid nolol ahaaneed iyo mid miyirba ugu fiicnaa ilaahayna waxaan leenahay ha caafiyo waa talabaad waxaan mar koowaad iyo mar labaad u mahadcelinayaa dadkii walaalii muxsiniinta ahaa ee Soomaaliyeed meel kasta oo dunida ka joogaan deeqdii ay Daawud Saciid oo Cismaan ay soo gaarsiiyeen iyagana waa uga mahadcelinayaa ilaahay waxaan leenahay meesha ka saarteen mid ka khayr badan la idin geliyo hadda waxaan Daawud Saciid oo Cismaan waxaan hadda ku wareejinayaa iyo caruurtiisii iyo xaaskiisiiba adeeradii iyo walaalihii iyo faamiligii oo dhammaystiran lacag $400 oo ay la soo baxeen ururka Khatum State of Somalia oo ah urur jira oo ka shaqeeya arrimaha samafalka isla marhaantaasina wax fara badan ka qabtay deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee maamulka Khatumo marka deeqdaas ay la soo baxeen waan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad baa u ducaynaa duco wax ka qaalisan oo qofka muslimka loogu deeqaa ma jirto waxaan leenahay ilaahay ha barakeeyo ilaahay ha sharfo ha karaameeyo ilaahay meeshay ka soo baxeen mid ka badan allah u geliyo waayo ilaahay baa ballan qaaday qofkii wax la soo baxa inuu ilaahay uusan marnaba uusan dayacaynin kun shilin oo soomaali hadda la baxdo ilaahay subxaana wa tacaala 10 kun buu kaaga dhigayaa oo ku laban laabaya kolka inkastoo sadaqada aad gacanta ku hayso oo aad jeebka ku haysato waxay ku dul taagantahay sadaqadu way ku dul taagantahay markaas ilaahay leeyahay ruux la bax kolka uu la baxo ayaa sadaqadiina meesha soo galaysa iyadoo ka laba jibaaran oo ka fara badan marka waxaan leenahay kuwa ku soo dhiiriday inay wax la soo baxaan oo maalkooda ay wax kala baxaan haba yaraatee waxaan leenahay ilaahay mid ka badan ha u geliyo allana ha karaameeyo allana ha sharfo waxaan mar labaad fariinta aan halkan ka diraya ay tahay maadaama xaaladda Daawud Saciid oo Cismaan aan gacanta ku hayay dadkii walaalihii muxsiniinta markii hore nagala qayb qaatay haddeerna nagala qayb qaadanaya waxaan leenahay Daawud Saciid oo Cismaan sidii aan ugu samayn lahayn mustaqbal nololeed inaad nagala shaqaysaan ilaah waxaanu idinka baryaynaa wax khayr qaba inuu idinku bedelaa ninka dhibaanaha iyo wixii gacan qabtay ninkaasi waa ladan yahay aadna waa loo gacan qabtay waxaanu leenahay islaamka waxaanu uma mahadcelinaynaa gargaarka aad fidiiseen ee kacumiina maalkiina ku bixiseen ilaah boqorkii inuu idinka gargaaro oo mid khayr qaba idinku bedelo baanu idinku mahadcelinaynaa ururka Khatum State lacagta ugu dambeysay keentay waxaanu leenahay mar labaad mahadcelinaynaa weyn lacagta allah ilaahay ka jaasa mariyo
وحانو هالكن مر لبادي يمر صدحات يمر فراد دوغم هاد عيلينينا أرور كخاتمو عالم كميل كستوهي كتشوغان وعاول مدن وقدن بيسينا نسوه قارسيي إساقا إيو كوهي اللامي دابانا شير قرينا إن أي يعني وحي أودو دا أي كوغا عنقبتان وحانو لينا هاي إلا هاي تشسده دا هاي دين مريو dibaato dayf ka iyo dibaatada aakhirana labadaba ilaahay ay ka faydo sidaad aragtaan waxaan hadda lacagti aan ku rajinayaa Siciid oo Ismaan oo ah aabaha Daawud dalay isla markaasina isagu gacanta ku haya sidii dhismaha ama hoyga loogu sameyn lahaa Daawud Siciid oo Ismaan marka adan naga gudoon idinka ku buuxo $400 inaan soo gaadhay oo aan gacanta ku hayo baan halkay idin ka sheegaynaa sakariye no soo gaarsiiyay ilaahay ka jaasa mariyay kisigeenba hawsha ilaahay wixii galay ilaahay ka jaasa mariyo isaga khaliqaana ku ka jaasa mari karimayn ilaah boqorka khaliqa ha ka jaasa mariyo